ama idin muuqda guddidii joogtada ahayd ee golaha wakiilada iyo komishinkii qaranka, waxaan maanta isugu nimidnay xog waraysi ah shaqadii aanu haynay qaranka oo aanu wixii aan annagu haynayna si aan ugu darno wixii ay iyagu hayeenna ay nooga warramaan oo warbixin aan uga siino ama golihii aan mas-uulka ka ahayn ha noqoto ama shacabkii aan gobollada gobollada ka tirsanaa aan mas-uulka ahayn ha noqoto. Kolley aad baan u sheekaysanay, waxaan ku jirnay shirka 2 saacadood iyo saay, wax badan baan isla eegnay, wax badan baan isla soo qaadnay. Waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsamile oo qurux badan ugu socoto hawshu. Wixii annaguna aan tala haynay waan siinay, wixii dambena inaan ka wada shaqaynaan isla garanay. Kolleydiin inta maanta shirkaygu daaranaa intaasu ahaa. Aad baad u mahadsantihin. Waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo tallaabooyinka aanu imika gacanta ku hayno, qodobada aanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii ilaahay ka dhigo. Dhammaan goobgoob iyo hadal qodob baanu isu dul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshahayaga iyo jadwalkaygu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay doorashooyinkiibaa loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Soomaaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo komishinka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii ishuusaha jirana waxaa jira qaabab aanu la shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada, halkaa lasoo mariyo haddii ilaahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii ilaahay ka dhigo. Golihii wakiilada Soomaaliland ee aad soo doorateen, anoo ku hadlaya magacooda, inaad runtii ka taxadirtaan waxa aad sheegaysaan ka sheegaysaan doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen komishanku. Sidaa lagula shaqeeyo, annaguna aanu kula shaqeyno.